waxa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshaduhu marwaamina cilmi fariid oo dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay ay markii labaad gobolka u timiday inay kulan qada sharaf ay idinkaydu ku qaabisho ay waqtiyadu kula qaadato ducoon aad halkaas aad uga dartaan kulankan ujeedadiisa ugu weynina mar labaad soo raacaysa ay tahay sidii aynu uga wada tashan lahayn sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn diiwaangelinta codbixiyaasha oo 28-ka bisha si rasmi ah u bilaabmaysa maantana maadaama idinku aad tihiin odayadii reerka intii bulshada hoggaaminaysay waxa kulankan aynu kaga faa'iideysan doonaa sida ugu haboon aynu dadkeena u diiwaangelinay waxaan ogahay himeelada wasiirka iyo agaasimaha ay ku jirta ee ah inay reerka isku xidhaan oo isku wadaan doonaya inay diiwaangelintaana ka midha dhaliyaan waxaan ka arkaynaa sidii ay caadadu ahayd inaad u socoto ood u wada hawshii allah barakeeyo oo kor u qaadaan leenahay halkaa kaga hay baan leeyahay waxaan leeyahay war diiwaangelintaana si buuxdaan u galo dadkeenu u ballaarinayay meel walba way yaalaan waxay u baahan yihiin in gacanta hoos loo geliyo wasiiradu waxa leeyahay saakala khayru jasa aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa anigoo ka hadlaya codkii suldaanka guuda beela abar afar maadam inaga maqan yahay waan isku dardaaraynaa war waxa weyn codkeennu marka koowaad gobolku wax taraya marka koowaad qof kasta oo kaar qaato war kaarka diiwaangelinta qaada tiraada qodobka koowaad horta gobolku wax taraya tirada gobolku kor u qaadaya waxa iman doonta xilli tirada codbixiyayaasha gobolka lagu saleeyo saami kastaba marka waxaad ku dardaaraya warkaarka inuu wada qaadano waxa weeye qada sharafeed way ku mahadsan tahay wasiirku inuu na cashubo dadkeeda odayadeedii baan nahay waxa weeye wacyigelinta inaga u baahan inaan wax noqonaan u baahan nahay inaan ummadda kula xisaabtanaan u baahan nahay inaan wax yeelanaan u baahan nahay oo aan wax ku xisaabtanno dee haddaad wax yeelato dee waad gorgorto miya wixii aad doonaysaad yeeli waanan u ducaynaynaa waxaan leenahay xilka allaha kuu fududeeyo ta kale waan wadnaa muxuu ahaa waxaan wadnaa muxuu ahaa diiwaangelinta u dareeridda gudaha iyo dibaddaba wasiir soo dhowow soo dhowow soo dhowow baan ku leenahay waxa weeye waxa weeye waa isdiiwaangelin waa diiwaangelin haddaanu qaashinahay inaga waxba inoo yaalla war waxba inoo yaalla shalay waxbay ahayd maantana waa wax aan isdiiwaangelinaan leh 99% waa qaran habar arfaan waa qaran qoys maaha wasiirka allah inoo barakeeyo wasiirka allah barakeeyo wasiirka allah kor u qaado kor allah u sii wado ilaahay ha inagu anfaco waxaanu niyoonay inuu wasiirkan yahay wasiiradan tahay tii noogu qaalisanayde ilaahay waxaanu yoonahay nooga dhigo marka xigta aamina cilmi fariid habeen ismaan waa ku ducaynaynaa karaamadii habeen ismaan ku ducaynaynaa horta allah ku barakeeyo wasiirada adiguna ololahan iyo dhiirigelintan aad noo samaysay aad baan kugu salaamaynaa waaraad ku mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay war dee waxa laynoo kicinayaa ama laynoo leeyahay waxqabsada waxa weye waa danteenii nin kasta oo naga mid ihina waxa weeyaan inuu dhiiri galo ou dhiiri geliyo dadkiisa oo la diiwaangeliyo oo aan iskula nimaadna hadlagu golo hadee waxaynu keennay aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida maalmahan iyo inta ay xilka qabatayba ay isugu taxallujinayso inay wax qabato ama ay noo kulmiso wasiiradana waxaan leeahay horta ma garanaysaa ninka ilaahay geen la doonayo ilaahay gabadh buu dhaliyaaye allah noo kaa barakeeyo ninka ilaahay laba nin baa majaar ahaan jiray baa odhan inamuu dhalay nina gabadh buu dhalay nina laba hablood buu labadii hablood baa geel laga wada keenay geelii baa wada dhalay inamadii buu ku soo wareejiyey uraa baa caanaha igu lis waan ilaahay hadduu geel kula doonayo gabadh buu ku dhalin lahaa buu maa arkaysaa maanta ilaahay gabadh buu inoo dhaliyay allah inoo barakeeyo waan u ducaynaynaa horena waan ugu ducaynay garabkaagan taaganaan leeahay wasiirada anu habar xafaan u ducaynaya waxaan leeahay guyaal badan baa kaa gulaalamay guwan maantana inuu inoo godlado oo dee inoo godlado waan ku ducaysanaynaa waxaan mar labaad wasiirka u mahadcelinayaa qadada maxaa qada sharafkan aynu ugu marti qaaday martiduna sida fiican uga soo ajiibtay marka wasiirkana waxaa leeahay ilaahay hawl badan baa inoo taala xilkan ilaahay ha u fudaydiyo waanan u ducaynaynaa
بري بان داي درونا جي يدوب تيو روحي بورا موينيو سوك سوك لي ذلنكا للي تي فدي سي ما انت سو ما دانو داني سو ما تمايس وادان لي توا واتن دي تنو كالو بحي وحان لها وزير ادي اهد بان نتخانا كوكو ما هاد نغيا مرلوات هاو شاس كسي حوا سعطا هاو شاس هو ويل تيكن مقالة دي حدي ده بكي والتك ان شاء الله وقدم بينتين وزير كا وزارة داهر مرين تامالكاشي كسوماري لان مروا من علم فريدو هل كاسي كهذا شيء أي وحي شاكتي وحان إذين كويمي إن مانت إذين كو عسمي وحوي أنوكو شخصيا مركان قفا هاي إيا الرير كياغو وحن نقول ما ينو حبار عرفا وحي وحكوتا إسكوتير سنانتا ميدوغا وده شركة إيا قعما يسايستان بحبار عرفا وحكوتا هاي أنا وحن بلان قادة يا إن النقطة جيت كدة ملك هاي هرسنين حدا ديدو كوي قادة كتان ما أنت وحن الكا وسو استاقي دعادي إنانو باهانا يهداتين بيلاها برعفان دعادي إنانا ديرو باهانا هاي دعادي إنان رباين إلهي يقوم ميل مريا هدي إلهي إدمو ديوانجلين تبان ديكالا هدليا ديوانجلين تو ود ود أكتين ووح الله يسكو دافين لغو هلي يوم حي طيق ولغو وح قيب سنة يو ماشي وح لغو قيب سنة يا واد ديوان جلين تي رير ولا بين تو عتكود النقطة إيش ديوان جلية رير ولا بجار كيس هدو دونا هيسو سو أبابلو ود أشر سكو أبابلو هدا دونتان لكن مهمة دوين لاستيوان جليو مهمة دوين لاستيوان جليو